guulihii lixdi bilood ee la soo dhaafay ee maamulku noo jiray aan gaarnay, ka soo bilowday midayntii iyo israacii galmudug, ku soo dhammaaday shirarkii qaranka ee halkan aan ku soo qantinay maalmihii ugu dambeeyey. Ammaantaas waxaa iska leh shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ee galmudug. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha nagu hoggaamiyey markii laga soo tago waxaa iskale guusheeda ciidamada amniga ee galmudug iyo federaalka oo habeen iyo maalin heegan ku jiray oo u taagnay amniga inay noo sugaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer galmudugow, meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood sabaa dhexda ku lahaydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mid ah, galmudug barwaaqo ah, galmudug guulaysatay. Inta noo dhiman oo cadowgu meelaha naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa hay reer galmudug gacmahaas qabsada una diyaargaroba insha allah.